qayb inuu gashto mashaqo kuma jirto qofka markaas kaliisa inuu kula joogo oo ay baasha inta beeladeenu meesha yaalaan. In badan dhagihiina waxaad ku maqasheen gabar ayaa wiilka ay la sheekaysanaysay taleefankoodii waxa uu uga dhacay si xariifnimo ah. Maanta waxaan idiin haynaa qisooyin nool oo ku saabsan arintaasi iyo gabdhihii ay qabsatay. Sanadihii dambe waxaa Muqdisho ku soo badanayay ragga dumarka ay sheeko wadaaga leeyihiin ka dhaca taleefannada iyagoo aan u adeegsanayn hub iyo xoog toona, balse qaab kale uga dhaca taleefannada gabadha ay la sheekaysanayaan. Farxiye iyo Maryam waa laba gabdhood oo aan isgaranayn, laakiin sheekadan aan samaynayno ay kulmisay, waxaana taleefannadoodii siyaabo kala duwan uga qaatay rag ay sheeko wadaag ahaayeen. Maryam Maxamed Cali waxa ay wada socdeen wiil muddo kooban, kaas oo ay ballan dhigteen. Wiilka waxaa isku baranay meel wada ah, faa'iido markaa ku kulanay wax yar anagu fadhino, cashada noo dalbay. Cashada markuu dalbay, intaa isla cunaynay uu mobeelkaadi dhiib sawiraa kaa qaadaa. Mobeelka markaasaa ugu dhiibayba, ani dhan waa dabaqmay, asi dhanna waa waayay meel uu ka baxay. Markuu asi baxo asi waayaan soo naaxay, taleefoonkii waa wacay, kayga wuu dansanaa, kiisana waa wacay sidoo kale. In muddo sidaas u wacayay, labada way dansanaayeen markii maalinta kulmayna asana ugu dambeys. Farxiye oo iyadana la kulantay sheeko ka agdhow midda ay la kulantay Maryam ayaa wiilkii ay la sheekaysanaysay ku ballamisay gurigooda. Ka muddaasha sheekaysanaynay kabacdina dee waa dad sheekaysanaa xoogaa isfahmi waa dareemi kartaa. Marka kabacdi ballan baa wada qaadanay xaafada ku ballamay xaafadeeda ah oo waalidkiigaana la joogaa. Kabacdi muxuu ahaa waxaa suubiyay labadeenu isla joognaa guri, guriga waa lasoo gargaraacay. Dad waaweyn dad yaryarna ma joogaan, anaa u yaraa. Guriga muxuu ahaa waa furay, haa haa albaabkaa soo furay. Kabacdi waa soo noqday, markaa soo noqdan wax yar kabacdi muxuu meesha mobeelo badan ayaala, mobeel ay leedahay iyoyo mobeel wiil ila shuuleeya iyo mobeelkaygaa meesha yaala qolka. Qolkaygan waxaa kabacdi muxuu ahaa wax yaru ila joogay. Kabacdi mobeela usoo dhacay jirtiisa wuxuu dhahaa waa baxayaa, qofaa liisoo sheegay shaqaa ay xayiran waa baxayaa wuu dhahay. Markaa ana wax shakiya dhan iguma jirin oo ma isdhihin qofkan. Markaa muuqaalkiisa aragtay qofkan qof tuuga waaye mise qof wax qaadanaya waaye, ma isdhihis muuqaal ahaan. Bis wax yar adi markuu iga maqan yahay 15 daqiiqo aan tegay mobeelkii, waa sii dhaweeyay iridaa kasii bixiyay, iridaa kasoo xirtay 15 daqiiqo markuu taagan yahay aaba arkooyaa inuu beelada dhan maqan yihiin. Waa wacay nambarkiisa, markaa wacay horuu ka dansaday, nambaradii kalena dhanna wuu dimiyey. Marka saas waaye, saasay arrintu dhacday. Wallaahi wuxuu ahaa markaas adi ii dhiman baro markasuu ahaa. Markaasaa lagii keen wax yar haysat. Sanadkan gudihiisa ayay ahayd markii ciidamada booliiska Soomaaliya ay soo bandhigeen rag dumar badan oo ay la sheekaysanayeen ka aruursaday taleefannadoodii. Gabdhaha ayaa qaab kale ee wax looga qaado waxaa ka mid ah in wiilka uu ku yiraahdo waa ku casho geynayaa, kolkii ay tagaanna meeshii cashada ay ku lahaayeen uu la gooyo taleefankeeda, casho uu bixiyo iska dhaafe. Jeebka inuu gashto mashaqo kuma jirto qofka markaas kaliisa inuu kula joogo oo baasha inta beeladeenu meesha yaalaan. In badan dhagihiina waxaad ku maqasheen gabar ayaa wiilka ay la sheekaysanaysay taleefankoodii waxa uu uga dhacay si xariifnimo ah. Maanta waxaan idiin haynaa qisooyin nool oo ku saabsan arintaasi iyo gabdhihii ay qabsatay. Sanadihii dambe waxaa Muqdisho ku soo badanayay ragga dumarka ay sheeko wadaaga leeyihiin ka dhaca taleefannada iyagoo aan u adeegsanayn hub iyo xoog toona, balse qaab kale uga dhaca taleefannada gabadha ay la sheekaysanayaan. Farxiye iyo Maryam waa laba gabdhood oo aan isgaranayn, laakiin sheekadan aan samaynayno ay kulmisay, waxaana taleefannadoodii siyaabo kala duwan uga qaatay rag ay sheeko wadaag ahaayeen. Maryam Maxamed Cali waxa ay wada socdeen wiil muddo kooban, kaas oo ay ballan dhigteen.
wiilku waxaa isku baranay meel wada ah. Faayid markaa ku kulanay waxa yar anagoo fadhino cashada uu noo dalbay. Cashada markuu dalbay inta isla cunaynay uu yiri moobeelkaadii dhiib sawir ka qaada. Moobeelka markaasaa ugu dhiibayba ani dhan waa dabaqmay. Asi dhan waa waayay meeluu ka baxay. Markuu asi baxo asi waayaan soo naaxay. Taleefoonkii waa wacay, kaygii wuu dansanaa, kiisana waa wacay sidoo kale. In muddo sidaas u wacayay labada way dansanaayeen markii maalinta kulmayna asana igu dambeysay. Farxiyo oo iyadana la kulantay sheeko ka agdhow midda ay la kulantay Maryam ayaa wiilkii ay la sheekeysanaysay ku balamisay gurigooda. Taa muddo ay sheekeysanaynay kabacdina dee waa dad sheekeysanaya xoogaa. Xoogaa isfahmi waa dareemi kartaa. Marka kabacdi balan baa wada qaadanay xaafada ku balamiyay xaafadeeda ah. oo waalidkiigaana la joogaa. Kabacdi muxuu ahaa waxaa suubiyay labadeenu isla joognaa guri. Guriga waa lasoo gargaraacay dad waaweyn, dad yaryarna ma joogaan, anaa u yaraa. Guriga muxuu ahaa waa furay. Haa, albaabkaasoo furay. Kabacdi waa soo noqday. Markaa soo noqdana waa xir kabacdi. Muxuu ahaa meesha mobeelo badan ayaala, mobeel ay leedahay iyo mobeel wiil ila shuuleeyahay iyo mobeelkayga meesha yaala qolka. Qolkaygan waxaa kabacdi muxuu ahaa wax yar ila joogay kabacdi mobeel usoo dhacay. Mjidkiisa wuxuu dhahaa waa baxayaa, qofaa lii soo sheegay shaqa ay xayiran waa baxayaa wuu dhahay. Markaa ana wax shakiya dhan iguma jirin oo ma isdhihin qofkan markaa muuqaalkiisa aragtay. Qofkan qof tuuga waaye mise qof wax qaadanaya waaye, ma isdhihis muuqaal ahaan. Bis wax yar adi markuu iga maqan yahay 15 daqiiqo aan tegay mobeelkii. Nuwaa sii dhaweeyey iridaa kasii bixiyay, iridaa kasoo xirtay 15 daqiiqo markuu taagan yahay aaba arkooyaa in mobeelada dhan maqan yihiin. Waa wacay nambarkiisa, markaa wacay horuu ka dansaday. Nambaradii kale dhanna wuu dimiyey. Saas waaye, saasay arrintu dhacday. Wallaahi wuxuu ahaa markaas E11 baro markii soo ahaa. Markaasaa la ii keen wax yar haysta. Sanadkan gudihiisa ayay ahayd markii ciidamada booliiska Soomaaliya ay soo bandhigeen rag dumar badan oo ay la sheekeysanayeen ka aroorsaday taleefanadoodii. Gabdhaha ayaa qaab kale ee wax looga qaado waxaa ka mid ah in wiilka uu ku yiraahdo waa ku casho geynaya, kolkii ay tagaanna meeshii cashada ay ku lahaayeen uu la gooyo taleefankeeda, casho uu bixiyo iska dhaafay.